بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دحل لذا ادونك ميل والبو ادك جوكتان كسو دوادة ورباهين تساوتن ميديا كوبرايشن هذا الكي محمد عبد الله فرماجو مدحويني يوري جمهورية ده فدرال كسوماليات ايانو كسو قادم دونا برنامج كينا انتي سي بدن هدي الله اودل اوكرالي نغضو دبال دك ايا كدعا ايا ميلا فربادن oo markay saxafiisyada dawliga ah xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyana mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Mareykanka isagana waa uu dhawaaqay waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed deyn cafinta yaani lagu guuleystay Soomaaliya in deynka laga cafiyo balse laakiin cafintan deynka Soomaaliya laga cafiyay ee uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadiisi shuruud baa horta la oo umada Soomaaliyeed inta badan aan loo sheegin villa Soomaaliyana waxa loogu dabaal degaya in deyn cafinta xukuumada damul jadiid ay ka shaqeysay hambalyadana iyada ay mudan tahay intaas aan ku soo warwareegi doonaa degmada Afgooye gobolka Shabeelle Hoose ee Mainland ciidamo ka soo baxay iyaguna dhanka magaalada Muqdisho ku soo jeeday qarax ayaa la beegsaday كسو دوادة SMC محمد عبد الله فرماجو مدحويني هوري اي جمهوري يد فدرالك صوماليات ايا قرم سو ساري لبسا عدود باي قرم دا ستالا معنى بدن باي سمين ايسا يدو الرئيس الوساري يسي هوري مارك يسي حسن علي قير او اساقنا قدبت تابان ايسا ارنت الدين عفنت يدين كعصب يتلوين با اوسو چيدي سيد اللو چيدي قدبت ميسان له فرماجو waxa uu ku bilaabay qormadiisa sida tan shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa waxaan ugu hambalyeynayaa guusha taariikhiga ah ee ku aadan dhamaystirka halganka deyn cafinta Soomaaliya oo maanta uu qiray sanduuqa lacagta adduunka IMF loo soo gaabiyo iyo bangiga adduunka in laga gaaray bardhamaadkii deyn cafinta laakiin قرال كيسو أكاديميك محمد عبد الله فرماجو وأكدوا إياه قرموين كفيلا صومالي يدا مانتي حسن شيخ محمود وهو جامينا إلى صادقه شقالها إياه الوذي النظر قرن كصوماليات لما أنتو وحان كوب بقادين إياه نبر أضيقي أي موجيين مددي وسعودي برنامج كالدين عفينتا أنا يقول كو أمانا يا نقالي هندا صوماليات دور كأيكا قاتين إن دلكين laga cafiyo deymihii caalamiga ahaa maxamed abdullahi farmaajo qormadiisu waa uu sii wadaa wuxuu leeyahay qorshaha qaran ee deyn cafintu waxa uu ahaa qori isu dhiib muddo xileedyo kala duwan hoggaamintaydii waxay suurta gelisay in aan ku guuleysano bartilmaameedyadii iyo halbeegyadii ugu badnaa ee la xiriiray hawlaha deyn cafinta hoggaanka hadda talada hayana uu dhamaystiray farmaajo wuxuu caddaynayaa in shaqada deyn cafinta Soomaaliya deynka laga cafiyay ugu badan dawladdiisu ay qabatay macnihii weak pointiska Soomaalidu ay leedahay iyo markayse shiver punto da Jarmalka iyaguna macnihii dhammaan iyagu ay qabteen dawladda haatan jirtaana hoggaanka hadda jooga uu dhamaystiray laakiin shaqadu dawladdiisu ay soo qabatay qaybeeda kala duwan sidaas uu qiray tani waxay jawaab cad u tahay hadii lagu sheegana waa la is sheelaa hadii lagu sheelana waa la is sheegaa yani sidii Soomaalidu hadalka raagay ay u dhigi jirtay yani in damul jadiid wasiirka maaliyadda hadda jooga Bailey oo aan ognahay shaqadu uu qabtay la inkiray oo iyagu kaliya ay ku faantamayaan in ay deynka Soomaaliyeed cafintiisu ka shaqeeyeen haddaba maxamed abdullahi farmaajo qormadiisu li waa ay sii socotaa wuxuu leeyahay waxa kale oo barbar socday kordhinta dakhliga gudaha joogteynta iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha raidka ah iyo ciidamada waa intii shaqada deyn cafinta ay ka shaqeynayeen xukuumadiisi ayuu ka sheekeynayaa محمد عبد الله فرماجو يعني دينك عفنتي سي شقدا ان كجيرني وها بربر سوتاي بوليهي ان دقالها صوماليا يعني استراكشر مشاراتك وكبحايو دولده يا ماركيس عيدمده قيبا كلا دوونا
aan hagaajino aan saxno waxaa kale oo barbar socday kordhinta dakhliga gudaha joogteynta iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada dhaqangelinta sharciga maamulka maaliyadda ee dalka PFM hagaajinta sharciga iibka ee libka qaranka iyo dib u eegista heshiisyo hore loo galay oo aan waafajinay danaha dalka iyo dadka soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu leeyahay heshiisyadii jirayna oo naga horreeyeyna waan hagaajinay waan toosinay oo waxaan ka dhignay wixii dalka iyo dadka u dan ah wixii shaqsi u dan ahna waa ka saarnay buu leeyahay waan toosinay dowladnimada mushaarna naguma baaqanin oo inaan joogtayno dakhligana aan kor u qaadno kaalmada dibaddana laga siinayana aan yarayno waa runtii ruwanda oo horumartay boqolkiiba waxaa lagu kabaa macnihii la siiyaa almost lixdan ayaa lagu kabaa boqolkiiba afartan ayagaa isbixiya halka farmaajo markuu joogay dowladdeenoo xurtan ahayd boqolkiiba labaatan keliya lagu kabaayay boqolkiiba sideetanna ay ismaaraynayeen waaya soomaaliya haddaba maxamed cabdullaahi farmaajo qormadiisii way sii socotaa wuxuu leeyahay dadaaladaasi oo aan sanadkii 2020 ku soo gaarnay marxaladda muhiimka ah ee decision point meesha soomaaliya dayn cafinta go-aanka looga qaadanayo maanta aanu joogno markaasaan macnihii soo gaarnay buu leeyahay shaqo adag baan soo qabanay maadaama dalka uu gelayo marxaladda dhammaystirka dayn cafinta waxaa muhiim ah in si taxadar leh loo wajaho heshiisyada dayn qaadashada cusub oo ah mas-uuliyad qaran ayna waajib ku tahay baarlamanka in ay si buuxda u kor joogteeyaan iyadoo lagu salaynayo baahiyaha mashaariicda horumarineed ee dalkeenna farmaajo wuxuu leeyahay dayn kale ayaan la soo qaadanin waxaa hadalka farmaajo uu leeyahay isku si macnii uu yahay hadalkii xasan cali kayre maanta uu joojiyey deynkii waa la cafiyey shaqaan soo qabanay dhammaanteena soo maahan okay laakiin deyn kale ayaana lagu soo qaadin haddii lasoo qaadana shaqsiyaan laga dhigin xasan shiikhow jeebkaaga ha buuxsanin aqalla jeexo ha is oran cidii kuma arkayse caloosha buuxso ha is oran cidii kuma arkayse aqalla jeexo qaraabayso nin xilqaaday eed qaadye hoyha xasan heestaas ayaa u shidan farmaajo iyo tiimkiisu waxay leeyihiin dayn yaana lagu qaadin horta deynku soo wax adduuniya aakhire lagaa rabo maanaha annagaa isku filan keliya musuq maasuq aan baabi'inno hahey dayn haddii lacala soo qaadayana waa in dayn danta qaranka u adeegaya oo baarlamanka soomaaliyeedna ay korjeegtayn karaan haddaba baarlamanka sidee buu ku kor joogtayn karaa haddii xasan uu rabo awoodda oo dhan gacanta in loo geliyo waxa isdiidan waa taas xasan sheekh maxamuud baarlamanka oo dhan inuu awoodda ka qaatuu rabaa isaga keligiisi inuu dalka maamulo diktaatoriyad uu geliyo sidee loola xisaabtami karaa marka yaa la xisaabtamaya haddii awoodda oo dhan gacanta ay u gasho musuq maasuq haddii lala dagaalamayo guddigii musuq maasuqa sawtihii xasan sheekh maxamuud uu kala diray marka jeebka buuxsanin ogolaan mayno deynkaasi ummadda soomaaliyeed shaqsi walba macnihi ayaa iska leh waa wax lagu leeyahay sidaasuu leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo waay sidoo kale farmaajo wuxuu leeyahay waxaa waajib ah in la xoojiyo hanaanka loo maamulaayo mashaariicda horumarinta kaabayaasha danta guud iyo shacabka soomaaliyeed si shacabka soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyo u qalma deynta magacooda lagu soo qaadanayo farmaajo wuxuu leeyahay haddii ummadda soomaa dayn ha layska dhaafo haddii lacala lasoo qaadanayana waa in mashaariic horumarineed oo shacabka soomaaliyeed deynka magacooda lagu soo qaadanayo u qalma oo ma arkaysa min jabad tuulo degmo makacdo wuxuuda deynkay qaateen deynkaana soo qaadateen caddaynayo waa in la helaa sidaasuu leeyahay ilaa wixii ummaddaa lagu leeyahay shacabkaa lagu leeyahay qof walbaa lagu yeelanayaa wixii lasoo qaaday jeebka in lagu shubto maaha waa dhowdiina ummadda macnihii shacabka soomaaliyeed dusha laga saaro ugu dambayntii farmaajo qormadiisu waxa uu kusoo gebagabeeyey dalku wuxuu weli ku jiraa marxalad ay nugul yihiin hay-adihiisa inkastoo guulo laga gaaray dhanka horumarinta maaliyadda sidaas darteed waxaa horta